degmada Balxad ee gobolka Shabeellaha Dhexe maamulka Hirshabeelle nin baabuurey oo darewal ah ayaa lagu dilay isbaaro ayaa dishay isbaaradii markii uu yimaaday waxaa lagu yiri 100 kun oo shilinka Soomaaliga ah oo xaraan oo leejo dhiib 90 kun oo shilin Soomaali ah ayuu dhiibay waxaa lagu yiri 10 kun oo shilin Soomaali ah ku soo dar ma haye markuu yirina afkiisu kama aysan soo dhamaan aakhiru jiray oo lagu asqayay rasaasta meedkii oo meesha yeelana isbaarada waa la qaadanayay gobolka Bay ee Mainland haweenay iyo ninkeeda oo isqaba ayay damacday in ay ku dacweyso Al-Shabaab duurkay aaday intuu ka daba baxay sida warka uu sheegayo iyadoona gaarin dacwadii ayuu ma arkayse kaliya midii ka galiyay uu qalayba sidoo kale warshiiq degmada ee ku taala gobolka Shabeellaha Dhexe qoys in lagu baabiyay warkaasi waad haysaan aana qabiil taasoo ka dhigan nabadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay inuu geynayay sidaan idiin sheegnay wax ka duwan inuu sameynayay xogayaha degmada Kaxda Muxiidiin ninka la leeyahay isaguna gaariba miina loogu xiray waxaanay miino ayaan dhila dhulka ayaa lagu qarxiyay waxyaabaha dhacaya wax meeshaan lagu soo koobi kara ma ahan waxaan rabnaa marka in aan tilmaano bartilmaameedka xiga hadda oo aan rabno schedule-ka amni darrada magaalada Muqdisho digniin inaan siino hadana SMC qaraxa ka dhacay hotel Ross maantay jugtaasoo dadka badan ay maqleen qaraxaasina waxay ahayd miinooyin ay ku xireen ama waxyaabo qarxa oo ay ku xireen raggii meesha ka tagay oo la qarxinayay nimankaasi meesha ay galaan intay isan bixin ka hor waxbay kaga tagaan marka askarta waxaan u sheegaa marka aad meeshaasi tagtaan meelihii ay ka baxaan taxadara qayb oo iyadana ku taala galmudug ama galguduud oo jimcihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa meesha jooga lagu goostay shabaab ay ku goosteen shalay toole sida warbaahinta SMC loogu soo waramayo ciidamadii dowladda iyo wixii meesha joogay waa ay ka soo baxeen madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda ma hayno isagoo booqanaya hoteelkii dhibta uu ka dhacay dadkii lagu laayay isagoo xitaa u tacsiyadeynaya soo dhawaada ma dhowa ma hee dhowa hawsha magaalada Muqdisho barnaamijkii hadda hotel Rose ka dhacay uu sii socon doonaa shaxdaasi way degsan tahay shax dhammaystiran waaye sidaan baa lagu wadaayaa sida ay qorshaysteen sidaan in lagu wado ayaa qorshaysan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kooxda damujadiid iyo Al-Shabaab heshiiska ay galeen meelaha ay ku dhufan rabaan ee kale ayaan hadda ku sheega oo hoosta ka xariiqan qalin iyo buuq qaado gaadiid dambe oo bannaanka uga imaanaya oo hawshan lagu fulinayo gurmad mooyaane uma baahna qaraxyo dambe oo bannaanka looga keenayo oo hawshan fulinteeda xoojin ma ahane uma baahna ciidamadii fulin lahaa way joogaan waxyaabaha imaanaya waa gurmad kaliya qodobkaas isaga ah meel ku qoro hoteelada iyo goobaha dowladeed ee hadda macnihii way kala horeeyaan qaybaha ugu horeeya ay qoreen ayaan idiin soo gudbinaynaa oo hoosta ay ka xariiqeen danta laga leeyahayna maxay tahay danta laga leeyahay gadaalan kaaga sheega hoteel ku yaala Sayidka magaciisa ma aqaan ma jiraa Sayidka taalada Sayidka meesha la yiraahdo hoteel ku yaala hadduu jiro hoteelkaasi in lagu dhufto waa qorshaha u yaala hoteel ku yaala hotel Weheliye hoteel la yiraahdo oo madaxtooyada u dhow isagana qorshaha waxa weeye in lagu dhufto waa sidaan oo kale
هديسن كدر نانيمبا هوتيل مكة المكرمة السجنة والوكل فنايا هدي موقال كهدا عن شيغينو وصن وح فشلينين لكن مرر بدن أنه شيغينا وحي ديب انتا الله ديغو أيام معني لغل فتا مرنا إلهي با معني أفكي نكو بدبادية دادك لكن حقيقة واي هدي نعي ويدا شغل كمليانيك أمرك الله وطا لكن قرشها ورقدك وقو قران بلانك بلان وكي إلهي دم الجديد إيو صاحب بدو الشباب سداسا ورقدو دكو قران وإيهاي هوتل لو يقان مبارك مجرى هوتل مبارك أنا موغي ماشو كويال هوتل مبارك وحاقر شايسان إن أوفنسيف لغو قادو محكم بيرت النبضة بيرت النبضة إيادونا برت الماميذ وياي هادا ليسك أغوه الرأي كجرتا محكمة دا قبل كبنادر محكمة دا قبل ك محكمة دا قبل كنا إيادنا إن معني لقلوه أو لباب إيال الربا حارون تا قبل كبنادر أو كتا لدقمة دا حمرويني أربع ركن مساجد كأولو سان رجينا أيو إيادنا برت الماميذ واي ولبنا حارون تان وحال ربا إن لقود دلو رئيس الوسارة حمسة عبد بره سيدة قرشايسان هدي الله إصلاحة ليلو واريكو ماشاسي إن لقود دلال ربا مر كلام كوكو علينا يا وايهاي حارون تا قبل كبنادر وارقنا حارون تا قاديدك بليسك أو كتالة دقمد عبد عسيس دوكسيغاسي إساقا أه أسكرتها إسكا إلاليان بوليسك مالمها مالها يكوكو كل ما يان هيسكا إلاليانو هادا مكو شيغاني هاداي كل ما يان حتى عدرانو ماشا سيبرت الماميتك صفكو رواي ليسك نور قيبودو وقيب سيي لكن قيبتا أغو الرئيسة إلا قلو فنايو أيان هادو كوسو كدبنايا وحاكلتو ولكن يابا إن مالك حتى لو يعيو لكن هذا ليس كسيد أكله الرئيسان واي ويبدلي كران هذا لايف كشاكني وحي ربان إنه يكون لفتان ليدو بار ليدو بار ليدو قرشا وحاوي إن لقرحيو هوتيل إليت هوتيل اللي يرادو وصدن جير صدن مليون ولي يهي هرتي أب قال إساقنا إن لقول لفتان واي waxaa ugu dambeeya liiskan xarunta tababarka blaiska general kahiye intay ku taala xamar jajab may ku taala soo raadiya ko labo saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal toban adiga koob iyo toban laba iyo toban goobood ayaa foxka ugu horeeya u saaran marka sayidka hoteelka ku yaala magacii sayidka agti hoteel ma ku yaala hoteel taalada sayidka u dhow ku yaal ma jira hoteelkaasi aduu jiro lambar 1 isagay rabaan inay ku dhuftaan way maxaa loo dan leeyahay maxaa macnaheedu ku dhufashadan maxay tahay baarlamaanka Soomaaliya maadaam la xiri waayay isla xisaabtan uu taagan yahay aadan madoobe iyo baarlamaankiisi in sidaan hawsha lagu wado marka sidaan hawsha in lagu wado maxaaba la xisaabtama amnigiya la dagaalamayna ay maalinba hoteelkan maalinba xaruntan maalinba dadaba ay inta lagu leeday hoteel maxay tahay adiga xisaabta aad ka hadlaysid walaalayaal ujeedadu waa sidaas haddaan ku soo khulaaseeyo aan ku soo koobo waxa la diidan yahay baarlamaanka inuu kulmo waxa la diidan yahay in la isla xisaabtamo Soomaaliya war ma ku galaa adiga isla xisaabtan ayaa la diidan yahay baarlamaanka inuu kulmo maanta dhan ma naadin kara moqto Soomaaligu waxa la rabaa inuu wax fahmo way isla baarlamaanka marka nafsadiisi aadan madoobe
ولا دلي واي أمانكيس ولا له وريج واي هبين رمضان تويدي إن الله صار دعوة ويس دفاعي صومهن أوكي هذا آدم مدوبي إن الرداء للربع حسن شيخ محمود آدم مدوبي إنه ردو الربع وحر الربع إنه كردو نما يدهان معني إنه كبدلو نما يدهان شريف عبد الله شريف عبد الله أو حلبان قلنا شيء ميلان إن كبدلو الربع شريف عبد الله محوية شريف عبد الله وانكي هي أدى بشا عس هي سنجري بربركان هي أدى بشا عسنا وهي مركز هوس إيمانيسي هي أدى ليرادو ICRC ICRC مركزي وها هي ستي نين ليرادو حسين علي صلاة وانكي مهد صلاة كسو ودي مرير جور يقول كاسي سقى غير بادية مجال هذا كاني لكن نقالها حسين علي صلاة بقى بلسان نكان مهد محمد صلاة واي حسين علي صلاة ويد نشين مركا شريف عبد الله ملايين دولار وسمي ملايين الدولار وسمي يجا مكول المدو كأها إلين رحوين حدا أي يواجه عبد الله يوسف ويمادي حمر يدوه بيسنت مادي لكن كهر مكول المدوبة لقاها مركا شريف عبد الله هنتدي سوحة هيا نمن كان رير ما صلاة إيه أي هيا نن حنيا لقاها يواي مكول المدوبة يجا كأها هي أدى مركو هي استي هي أدى سنة وحي هوس إماني سي آي سي آر سي لقالي سوحي صدنا هدى يجا قعمتك واي For that instance سيداس الدرادد مركا شريف عبد الله قدومي البرلمان وترتمي الدكور سدان قياس أيو إن يكون بدلان بين ربان مرك حسن شيخ وحول ربع هذا المذوب إنه يكون بدلا شريف عبد الله لق بقى قاسي شريف حسن شيخ آدم وواحد دي بده وجي مادي ورشريف حسن ما أنت مي مادي مسمى إيمانين شجع شريف حسن شقده هذا معني لودري تنلبات تنواي إن هذا المذوب ماشي وكتوره هذا كورن هذا المذوب وكتوره شريف حسن ودكتين واجي شيخ شريف ميا حلي مركا شريف عبد الله أيال ربا هذا المذوب وحاليري نين لقو شقي سنكري وايو النقضي نين أد أدق بو النقضي نين كإلهي هذا تاكينا يا وفي الذي قده هذا عيدا كو هايستا بارلمان كي حرون تيسي صاحب أنك اسوار ديين نين تاكين وايساك انتاس أو بلوت إن حنيا لقي سيبا الربي وشقين ويسي نكينين أدوغو النقضي سيكستو اللو عبسي قليل لقالو الله شاكي وقال لقا جنواي قضب كاسي ساقا وان فهم وان فهمني سعدية قبرد للي هاي موشين كيدا والا دا ما يستري إن لرهدو واسكور راعين بارلمانك وليب أقلبيات آد أبضان سي هو سال الله سيحاي موشين كيدا يدان او دا ما يسترمي وحالا يري سيدان هداي كسي جوكتو خطران بكو جرنا وي dagaalada ka socda Sharif Hassan Sheikh Aden shaqada kale ee aad u hayo waxa weey shabeelada hoose in beelaha uu isku gooyo meeshaas uu bruusin ka dhigtay wala weyn qabiilad isku laayay oo reer digli iyo marifle ah shaqadaasi waxba ku wareerin isaga ka dambeeyay oo dhaqaale ku dhiibay sodomeeyay isku iska dileen idaacadaha dadka waxu ma sheegan badana afgooyay shaqo ka wada qabiilad ka madaxu isu gelinaya toorotoro dadka degan laba u kala jabiyay madaxu isu gelinaya in aan la is salaamin la isbaab iyo qandaraaski uu ku qaatay beesada shabeelado saduu gooyin waayo in qayb kamid ah hata macni uu u gooyo nimanka hawiye shaqadaasi ayuu wada marka dadka shabeelado hoos jooga ee macni iyaga isdilaaya Sharif Hassan baa lacag dhiibay isaga idinka adeegtay oo sidii shaydaan idinku dhex jira ogaada mana garanayo wuxuu ka dheefaayo sababtay tahay bani aadan hadaa isku dirtid oo islaayaan maalinta qiyaamaha adigana macnaheey xisaab baa ku haysta marka isagoo dhaqaale ku filan maanta haysta daadiisu 70 ay ku dhawdahay sababta macnaheey dhiiga bani aadamka inuu daato uga shaqeynayo anigu ma garanayo meesha masajidka ka gali lahaa waayay
ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan sheego qabiilaadka hadda seefta loo soo baxsaday inaan idiin sheego qabiil qabiil ku qatar ma maqli jirtay kuwa seefta waa loo kaadinaa kuwana waa lalayna nimankan mar walba balaankoodu way bedelaan damo jadiid walaalayaal ilaa iyo 7 qabiil ayaan haynaa oo hadda la rabo in la laayo ay ka dhawi kriinka la yiraahdo kadibna loo kala warramo hebel baa ku dilay in la yiraahdo 7 qabiil daarood lambar 1 waa laakiin daaroodka maanta ma jeerteen iyo dhulbahanta iyo daarood horta sidiisa maanta xamar ka dhoofay diyaaradaha flightka garow waa buuxda xamar ninkii jooga wuu ogyahay awl baydhabo iyo maanta baydhabo iyo suuq male iyo bakool iyo diyaaradihii garowe qulqule daaroodka iskuma jiro nimanka la leeyahay mareexaan kow in la laayaal rabaa nimanka la leeyahay dirta dirta iyagana in la laayaal rabaa baashaan fiilo hoose waayo ilaa iyo shabaab ay salka la gelaysaa ma sharaxi karo way dheer tahay waqti uma hayo qabiilka la leeyahay raxaweyn hadda safka laynta ayuu ku jiraa hadda now liiska koruu ku jiraa qabiilka la leeyahay saleebaan oo habar gidir ah afar ma iga haysaa in la laayo saf koruu ku jiraa shan qabiilka la leeyahay murusade saf koruu ku jiraa qabiilka la leeyahay harti abgaal lix ma iga haysaa qabiilka la leeyahay sheekhaal 7 qabiil baa warqadooda ku qoran hadda kuwa kalena macnihii bankiinay ku jiraan 7 qabiil haddii aad tahay waxa weeye haddii lagu dilo ay ka dhowi kriinka ay noqoto damo jadiid baa ku dilay ogow qorshuhuna waxa weeye madaxweyntooda in la laayo laga salguuriyo macnihii hantidooda qaabka loola wareegi kara farsamaysan siyaabo dowladeed loo adeegsado adiga ma dhowa macnihi bidix ka dhow midig ka dhow in laga dhigo shakhsiyaadka la dilaayo liis dheer baa u qoran siyaasiyiinta aad taqaanid mar walba dadaa la dilaa laakiin dadka la yaqaano ra-iisul wasaare xamse cabdi barre isagu dilkiisi uu qoran yahay saf koro waay laakiin maxay u dilaayaan waa isweydiinaya waaba ra-iisul wasaarahoodee fiiri sir uu og yahay waxa dhacayuu og yahay mas-uul waay nin walba oo iyaga wixii ay samaynayaan og inuu fakado maahan xataa hoteelkay galaan dadka inay fakadaan ma rabaan dadka wixii dhacaya u jeeda inay ka sheekeeyaan ma rabaan waa tan lagu duminayo shalay xalay dad baa iyagoo dhahay war nabadbaadiya war dhiig la-aan nabadbaadiya iyagoo dhahay lagu dumiyey meesha dad nool noola lagu dumiyey nabadbaadiya farfiiri dad leh nabadbaadiya nabadbaadiya ciidamadii qarankii timaaday ku duminaysa war mahadsalaad marka waari kow dilkiisi miisku saaray waxaan rabaa inaan kuu sheego nin la yidhaahdo geel xaaf oo ah madaxweynihii hore ee galmudug dadka liiska dilka ku qoran oo ku jiraa laakiin not today gadaal dadka laga dilaayo waayo ani geel xaaf waxay ka rabaan ani ma ogi I don't know geel xaaf mucaaradkuuba taageerayay waxay ka rabaan anigu ma garanayo waaya liiska gadaal uu iga imaanaya qabiilaadka waxaa ku jira niman la yidhahdo daa-uud iyo mataan in la dilo in la laayo iyagana labadaas qabiilna in la laayo way ku jirtaa daa-uud iyo mataan aan ka tegay daa-uud iyo mataan wax buudhan aan u malaynaa inay yihiin marka isku soo wada duub geel xaaf isaga inay dilaanay rabaan way u qoran tahay nin ay dhahaan daahir amiin jeesow ragga la dilayuu ku jiraa